wasiirka warfaafinta dawladda Soomaaliya Daawud Awees ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda warfaafinta waxayna kaga hadlayeen cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka adag ee lagu la jiro kooxda Al-Shabaab dawladda federaalka Soomaaliya tan jirta ayaa dadaaladii ugu dambeeyay cunaqabateynta lagu qaaday xoojisay tan iyo sanadkii hore ugu dambeeyna dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo miro dhal ah kowdii bishan December ee sanadkan ku jirna 2023 dawladda Soomaaliya waxa uu mahadcelinaysaa dhammaan xubnaha golaha amniga qaranka midoobay codkaasi muhiimka ah Soomaaliya u meel mariyay waxaana dawladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale ka go'an inay waajibaadkeeda si buuxda uga soo baxdo marka ay timaado maareynta iyo xakamaynta hubka si aanay gacmo qaldan u gelin in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta waxaa la socda faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin kow la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka Soomaaliya waxay la daala dhacaysay caqabado badan oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab ee ku xiran shabakadaha argagixisada caalamiga ah sida Al-Qaacida dawladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho hub iyo qalab casri ah si ay si hufan ula dagaalanto khatarahaasi oo ay u sugto ammaanka xuduudaheeda labo difaaca qaranka qaadista cunaqabateynta hubka waxay dawladda Soomaaliya u sahlaysaa inay dhisto oo casriyeyso ciidamadeeda qalabka sida taas oo sare u qaadaysa awoodda ay u leedahay inay difaacdo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka saddex dadaalka nabadda iyo xasilinta helitaanka hubka iyo qalabka ayaa muhiim u ah dawladda Soomaaliya si ay si hufan u gudato waajibaadkeeda sugidda amniga islamarkaana ciidamada admis ugala wareegto amniga guud ee dalka afar dhaqangelinta sharciga iyo xakamaynta xuduudaha waxaa kaloo faa'iidooyinka qaadista ay cunaqabateynta ay la socoto ka mid ah dawladda Soomaaliya inay u baahan tahay qaabkii ay ku qalabeyn lahayd hay-adaheeda sharci fulinta si ay xuduudaheeda uga ilaaliso ka ganacsiga hubka sharci darrada ah argagixisada iyo khataraha kale ee caalamiga ah shan dawlad dhisidda iyo dawladnimada xoojinta awoodda dawladda Soomaaliya ee ku aadan sugidda amniga waxay laga maarmaan u tahay dadaalka ay ugu jirto hirgelinta maamul xasiloon bixinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha lix waxaa iyana xusid mudan in golaha ammaanka ay sidoo kale meel mariyaan qaraar kale oo gaara cunaqabateyn dhanka hubka ah kusoo rogaya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab markaan qodobkaas ka gudubno shalay amaba xalay waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane dr xasan sheekh maxamuud kadib markuu kasoo qayb galay shir madaxeedkii caalamiga ahaa ee qaramada midoobay isbeddelka cimilada adduunka kaasoo ka dhacay magaalada dubay ee dalka isfaga imaaraadka carabta khudbadu halkaasi madaxweynaha ka jeediyey shirkaasi caalamiga ah ee COP28 waxa uu madaxweynaha kusoo bandhigay saameynta xooggan ee kasoo gaartay dadka iyo deegaanka soomaaliyeed isbeddelka xooggan ee ku socda cimilada sidaad la socotaan soomaaliya waxaa ku dhuftay roobab iyo daadad ka dhashay elnino in ka badan 100 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen dad gaaraya 2 milyan iyo barna waa ay saameeyeen waxaa iyana jirta barakac aad u xooggan oo gaaraya ilaa iyo 1 milyan iyo bar oo qof dawladda waxay mar kale ugu baaqaysaa shacabka soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda ay xaaladdan la soo deristay iyadoo dhanka kalena hay-adaha dawladda oo kaashanaya ururada caalamiga si xooliya u wadaan gurmadka loo fidinayo dadka ay masiibadan ku dhacday soomaaliyeed waxaana si dara ah in weli ay socdaan fatahaadahaasi inkastoo dadaal badan ay socdaan haddana waa qayb ka mid a dhibaatooyinka cimilada adduunka isbeddelka ku dhacaya ay la timid oo elnino ay ugu weyntahay qodobka kale waxa uu ku saabsan yahay booqasho uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xamse cabdibarre uu ku tegay magaalada kismaayo ee dowlad goboleedka jubbaland socdaalkaasi oo muddo dhowr maalmood a qaatay waxaa muhiimaddiisu ahayd wasaarahana diiradda uu ku saaray kormeer gurmadka loo fidinayo kumanaan qof oo ay waxyeeleeyeen fatahaadaha dalka ka jira oo sidaad ogtihiin ay jiraan kumanaan qof oo kasoo cararay amaba kasoo barakacay degaano badan oo goboladaasi ah soona galay magaalada kismaayo halkaas oo dawladda iyo dawlad goboleedka jubbaland iyo hay-adaha gargaarka ay isku dayayaan in ay gargaar gaarsiiyo ama gurmad u fidiyaan waxaa kaloo wasaaraha uu mar kale caddeeyey in dawladda federaalka soomaaliya ka go'an tahay in si buuxda loogu gurmado dadka ay masiibadan saameysay the african union commission african union peace security council the a3 atmis and the uk more importantly we believe that this decision would provide considerable opportunities for Somalia to acquire the requisite capabilities to further degrade and ultimately defeat Al-Shabaab and other armed opposition groups and those adding safeguarding Somalia's sovereignty and integrity.
I would like to highlight that SNA and ATMIS for the last few weeks they have been engaged to conduct jointly the shaping and the clearance operations against Shabab, mainly in the forest where Shabab they were heading themselves. With the embargo now lifted, I strongly believe that the international community will continue to assist Somalia to reinforce SSF capabilities throughout the transition process and beyond in order to achieve lasting peace, security and development in this lovely country. In line with today's theme, I would like to take this opportunity to celebrate an equally crucial milestone which marks a historic step in Somalia's journey towards regional integration and socio-economic development. I therefore offer my profound and sincere congratulations to the government and the people of Somalia for recently joining the East African community. And on behalf of the African Union, I wish to reiterate our continued solidarity and applaud His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, the federal government and the people of Somalia on the significant progress towards achieving the African Union's vision of an integrated, prosperous and peaceful Africa. Last week, ATMIS, FGS and UNSOS announced the resumption of the second phase of ATMIS troops withdrawal from Somalia, which will start and conclude by the end of this month. In compliance with the United Nations Security Council Resolution 2710 of 2023, we will draw 30,000 soldiers by handing over a total of 8 FOBs operating base to the Somali National Army. This step is crucial in the progression towards Somalia assuming full responsibility for its security. بشرى علي ندير ورر كلانت أفكا سوماليا SCBA حرنت وزارة دور فافنتا مقالة مقدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وهو أديق ميل كستا كو بيحبي لشا ودر هانا لغاقا صدر ميل والبا كما عملو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كو ماري كون هرمري نلو شادة دقالي بريمير ولد